Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Kuraastani uu shaaciyay guddiga doorashooyinka siid ee Jubbaland ayaa waxay gaarayaan 13 kursi oo dhawaan la filayo in doorashadoodu ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Kuraastani la shaaciyay ayaa waxay lambaradoodu kala yihiin hob 23, hob 29, hob 72, hob 79, hob 92, hob 112, hob 124, hob 127, hob 130, hob 132, hob 133, hob 136 iyo kursiga ugu dambeeya oo ah hob 219. Maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa ku heshiiyay shirka Muqdisho ka dhacay in doorashada la soo gabagabeeyay inta aan la gaarin 25 February, waxaana inta badan maamul goboleedyada ay wadaan dardargelin xoogan iyadoo maamul goboleedyada intooda badan ay shaaciyeen qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.